ciidamadan oo ku qalabaysan gaadiid dagaal iyo sanad military ay fariisin kooduna aha magaalada Eelbu ee gobolka Sanaag ayaa saaka waxa si rasmi ah ugu biireen ciidamada difaaca dawladda Puntland ee gobolka Sanaag ciidamadan oo ka soo wareegay maamulka jeeganta ee Soomaaliland ayaa waxay ahaayeen hurintii labaad ee guutada 93 ee maamulka Hargeysa ugu magacaawnaa gobolka Sanaag iyadoo guutada 93 ee ciidankaas ee hurimahoodii koowaad iyo saddexaad ay horay ugu biireen ciidamada difaaca dawladda Puntland waxaana munaasabad kooban oo soo dhaweyn oo lagu qabtay ciidamadan fariisinkooda ay ku lahaayeen magaalada Eelbu ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag duqa degmada Baran maamulka Eelbu saraakiisha ciidamada booliska iyo daraawishta ee gobolka Sanaag waxaana xafladda ugu horeynba ka hadlay taliyaha hoggaaminayay ciidanka saaka ku soo biiray ciidamada difaaca dawladda Puntland ee ka soo wareegay maamulka Soomaaliland Gaashaanle Mustafa Siciitoor iyadoo hadalkana ay uga dambeeyeen saraakiisha ciidamada booliska iyo daraawishta ee gobolka Sanaag guutada military ururka labaad ee hurinta taliska deganaa saaka ciidankaas waa wareegay wuxuu u wareegay darafo jira arko dartood Soomaalida waxay ku mahmaadaa walaalkay haduu diday naag duuddaa la celiyaan ba maanka daba tago koortaan waa aragnay Soomaaliland inaanay noo soo wadin wax dana dadkayaga iyo dalkayaga baan u shaqaynaynaa saasaanuna ku wareegnay waxaradii Eelbu waa ururkii labaad ee hurintii taliska sidaa laasligeedan u wareegnay dalkayaga iyo dadkayaga iyo dunteedaba daacad baan u nahay waana shaqaynaynaa horena ciidan waa u hayne waana la hakrabay dee tanakayaga ciidanka ugu sarreeya luxtaan oo saaka ka wareegnayna waa ninkii inta tagtay inta hartayna ha ka daba tagto isagaana dareen lagu eedna lihin baran iyo dahar la'aanti ma jiri karo maxaan anagu ahay saliga aan joogo iyo ciidanka aan joogo iyo dalka saan ugu shaqeynayay ee baan ahay eedina saaka waxaan la wareegay maamulka Puntland waana soo dhaweynaynaa saraakiisha saliga kan waa meesha ugu horeysa ciidanka Soomaaliland laga qaramayo saakana ciidankii Puntland buu noqday saliga magaciisa waxa la yiraahdaa madaxweynaha lagu magac daraya deni intaa sali laaw ciidan waxaan idinku bishaareynayaa xuquuq ciidan leeyahay dhammaanteed waxaad ka helaysaa nin Puntland haddaad darajo ku gabranaydeen iyo haddaad mushaar ku gabranaydeen iyo haddaad gaadiid iyo hub ku gabranaydeen mid kasta waxaad ka helaysaa nin Puntland mid kasta Puntland baa ka helaysaa waxuu ballan qaaday madaxweynaha hadheer talada haya Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni in askar uu xuquuqdiisa helayo bil kasta 28-ka beer dhoweyd baa waxaa dhacday wasaaradda maaliyadu mashquul ay ahayd in bil xoogaa dib u dhacday markii aad qaadanayseen bishii hadda dhammaatay kowdeedii baanu anaguna qaadanay tii kalena shalaanu qaadanay waa garan kartaan inta u dhaxaysa waxaa u dhaxeeya 10 casho allahu akbar qoliyahan kale oo Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee deegaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegayo oo kuwii ugu dambeeyay hadday wareegeen oo maanta aanu hortaagannahay annagu Hargeysa Duulaan kuma nihin iyo Burcatoona ugana dulqaadan mayno deegaankayaga inay nagu soo farageliyaan inay yimaadaan inay wax ka badan Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraanimada hadday la yimaadaan de wixii ka yimaaday ayaa mas-uulka noqon doona waana iska difaaci doonaa waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhawaanta macnaha inaan soo dhaweyno halkan waa xaflad ugu qabanno saraakiisha iyo ciidanka ka soo wareegay maamulka Hargeysa soo dhawaada baan idin leenahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay waxay la tahay sheegashada Hargeysa ay leedahay ma garanaysaa dhulkan ay sheeganaysana waa uga dhammaatay baan u malaynayaa waayo ciidankii ugu dambeysay ayaa maanta ka soo wareegay marka waxaan leenahay riyadaasi waa ay dhammaatay waxaan leeyahay amnigeenna ka wada shaqeynaynaa soo dhawaada ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali iyadoo xerada ay ciidankani degan yihiin la saaray calanka dawladda Puntland lagana dejiyey calanka maamulka jeeganta ee Soomaaliland gudoomiyaha gobolka saraakiisha ciidamada kala duwan dableyda iyo alifleyda saxaafadda marti sharafta kale dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinaynaa aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sarkaalka iyo ciidankiisaba
gartay inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan sida sarkaalku ba sheegay siyaasadii jeeska ahaydna ay ka soo digarugtaan ku soo biiraan dadkooda ku biiraan saraakiishooda ku biiraan dawladdooda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay soo dhawaada waxaan leenahay ku soo dhawaada dawladdiina Puntland waxaan leenahay ku soo dhawaada Soomaali weyn waxaan leeyahay waa maalin farxadeed waa maalin guuleed waxa weeye maalintii midnimada waa maalintaan israacnay waxaan dhex taagannahay xeradii Soomaaliland ee ugu horeysay ee mandaqadan laga asaaso waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha guutada 93aad ururkeeda labaad iyo hurintii taliska saraakiisheedii waxaan soo dhaweynaynaa niman dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon oo aanan halka magacyadooda ku soo koobi karin oo saraakiil ah oo ii muuqda oo aan leenahay ku soo dhawaada dawladdiinii ku soo dhawaada Puntland ku soo dhawaada dadkiinii madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday idinku inaa saacadda laga bilaabo tihiin qayb ka mid ah ciidamada Puntland xuquuqda ay ciidamada Puntland leeyihiin aa leedihiin Xasan Cismaan Xasan TV ga idaacadda dawladda Puntland Cilbu